waqtiyada qaar baa waxa nolosha iska caadiya inaad isku weydo waa iska normal waa wax dhaca inaad waqtiyada qaar adigu iska muudle adad muudkaagu iska farabata deetana nolosha kale aad haleeli weydo deetana aad wax badan oo xil kaa saaran aad gabto qasab marka dambe waa inaad isa soo hesho waa inaad xaqiiqada ku soo noqoto waa inaad halkay ahayd lugtaad soo saarto maansadan higil aniga iswaayiba higil ku soo maaha waxa shayada kaaga muuqda ee aanad arkayn si alla si weegyahay aanad nin iyo geed u kala saari karin baad higil ahaa soo maaha waxay tiri nimaan hadal hooyadii xaruub ma tidhaahdaho hahey afgobaad sigana habeen baa lagu dhaxaa saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan heer heer weeyaan da'duna wadkuna waa lama huraan saaxiibka hadduu hugaaga eegayo maalinta shaarka quruxda badan leedahay wa saaxiibka ayaan alla ayaa taa ku arka adigoo cawlan ayaabu nin kala noqonaya ma ogtid kolka saaxiibka huga eegaya de jiilaalkun baad kala hadhaysaan ilaa jiilaalka boor baa kugu dhacaye kolka intaa gugun baad uda joogi doontaan hantida rajada ka weyn hamiga fulintaa ka roon ka shaalaga hawlgalaa kaskuna halistuu tusaahantaa qayshaan arkayn adduunkuna waa hagbada hadhow iyo waa kalkaa dantuna waa hadalyaqaan hooduna waa ii hambe hayadu waa igu hallee faq hoosana waa huraal kalsooni iyo hiil dhahsoon hadduu qof hoo ku yidhaahda waa wax ku soo celiya wada cunmaa hadda waxba hadduu qof ku yidhaahda hayina de waa waxaa igu hallee uun hadduu qof kula faqana wuu kugu kalsoon yahay weeyaan dee cid kale inaad u sheegayn furfuray ahaantaan lingaxay runtaan hurshaa baxday talowyaa helay sirtii haneeyey hashii luntee hadhiino yeelkada hadhuubka la heemiyow ciddii huubaha lahayd hambada orodo u gee hal dhaageri baan jeclaa inaan hootada daree halgaad iga baydhay baa hiddaada jirtay ogow ha raad biyamaadisiin bishaaro hungooy bal sheeg ha waawidantayda qumi dhadoy haamaha biye haydaaroy iimiciin hantaa qoy waan ku tabay ihana beenay ihoo haasaasuhu waa sidaa hog baan degayaa xidhxidhan ma jooga halkii shalay gadaal uma haybsan karo hankaygu wuxuu ka koray misena ma hilmaami karo xasuusaha heerinka hamiyagu cashaan dugsaday hir iyo laacabaayi hoday intaan helay maan hambayn intaan huray maan hibayn hubaal nafta maan habayn ka hiiliyey haybaddii hilaabtay hagoog ibliis alla ilaahay waan haftee higsow daalayayda hanweynidu yaab lahaa hilbay nacaysaagyaal hibaaqa hareerigee hadaan ka lushee fog bay misana ku hadaaqaysaa hal baanay ka goynaysaa haraa halka buuran bay misana kugu hawlaysaa haddaad hal hal ugeysa waa laba maynisban haddana waa wankii uun haddana hal wax ka badan keen hal bay hal ugeynaysaa hal baanay ka goynaysaa haraa halka buuran bay misana kugu hawlaysaa godoon iyo hayjad bay habeen kugu oodaysaa huluul laga maagay bay hayaan kugu geynaysaa dadka oo hilin jeexday bay hareer uga baydhaysaa nafay la heshiisay bay hujuum ku bilaabaysaa dareenku hal gaabanaa hilowgu jihayn ogaa dardaaranka habi ogaa habheeb kuu diri ogaa halgaad kuu degi ogaa hufnaantuna dhibi ogaa nafuu helay uu hagaay hunguri waa meel sokhee hilbiye sharaf waa midkee han iyo shilinkaad rabtaa damiirku hagaagsana hormoodnimo fiicana markuu hayinkuu noqdaa habaas laga baaqsadaa hayaankana wuu ladhaa haloosiyo toobiyuu hirdoogle ku geynayaa wixii ku hoduu hiraa kashuu halaadayg faraa samuu u horseed noqdaa xumuu ka hagaagidhaa hankana himiluu tusaa halyay diriruu noqdaa markay ku bidaan hacoo hawaankana wuu nacaa halbeega runtuu sidaa hawraarta dantuu tirshaa haddeer waxa taagan buu hadhow ka hilaadiyaa wuxuu hebel ruuxu yahay wuxuu hebel ruuxu yahay intaanu heshiis la gelin hawaawiga lacdanka naftiisa markuu hakrado harkiisa markuu dirsado hambana qaatuu darsado sidii awrkiyo hashii habeed goortuu marsado la hiif hiif lana habaar haasaawaha lagu cidlee agtiisana laga hayaan nintoocsiga lagu hujuun ceebtiisana lagu hadaaq hadoodila weer tahsoon kor iyo hoos loogu maag hugiisu xasuusan waa kolay tahay hooyadii nafluu hadh u jiidi waa haddaad adigu xumaatood qof xu noqoto miyay dadka ka eegaysaa inay wanaag ku siiyaan haddaad adigu taadaadaad taada meel saari weydo haddaad adigu qofadigu dhaqanka la diidan yahoo dhan aad samayso haddaad intan ninka ragi ka faano o dhan aad kolba soo qaadato oo haddana ixtiraamad sugto ka war oo aad sugta inay dadku ku muuneeyaan
maalad been isu sheegayn indhaha lagu halacsadaa naflaha lagu harawsadaa waxay ka shuhuursataa wajigu heel soo dhigaa huruufkuna waa dhambaal hadduu qof huruuf waxba kuu sheegayaade waa dhambaal dee haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday dadkuna hayin kama dhacaan haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday xisaabtu way igu soo baxaysaa kolba haamaha awrku sida xaggaana labaa laga saaraa xaggaana labaa laga saaraa haddii xaggaa laba laga saaro xaggana xabad laga saaro wuu cayn wareegayaa soomaalida u dheeliya waa isleeg way kuweeshan waa two is equal to two unbay la mid tahay ama two is equal to four unbay la mid tahay way kuweeshan isleegta af soomaaliga kuweeshan kaasa la yidhahdaa haddaba dadkuna hayin kama dhacaan dadkuna sida hayinka awrkaasi afarta haamoodee saaran isleegtaasi u miisaantay ayaa dhaqanka dadkana uu u miisaaman yahay haddaad ixtiraamto waan ku ixtiraami haddaad icaydo waan ku nicibee haddaad tixgelin weydoodii muunayn weydo annagu tixgelin maayo dadkuna way kuweeshanka un anigu waxaan kuu ahay waxaad ii tahay waxaanan kuu taaganaya halkaad ii taagan tahay waxaanan kuu noqonayaa waxaad iga dhigato dadkuna hayin kama dhacaan ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro halbaa jira kaa daxsoon hadduu qof ku haleeli jiro waad iska garab weydo un haddaad isaguna cayda ka wararan armaad adigu xumaatay dee xagaayad heegta maana ka khayr badnayn intaad isaga tuhmi lahaydba armaad adigu wax kadiidan ku jirtaa dee ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmara halbaa jira kaa daxsoon duruufaha kugu hurdaa awood hinjisay rabaan umaad dhalan hootadee hilaadaha kaa qadmaa hariiryaha kugu dhigee adiyo hooskaad rabtana haadaan baa kala dhex taal kartiya waa howlkarnima buundada lagu halabsada kaliilaha haad qatani hadhiyo hoosiiska soon dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan waxay naftu hadhaca degtaa heemaal iyo sawrac iyo hagoog iyo baadisooc markay leedahay hanaan hadday u higaadiyaan qayrkeed kolba heel furaan waxay hindisaan faraan waxay hidiyaan baraan inay tahay hoodadii waxay ka hawoon lahayd hadday ku hogaamiyaan waxay ku hagaagsanayd hadday ka habaabiyaan hugeeda hadday tolaan hangoolkeedana qoraan habaarku ducuu noqdaa hadhow waxay raadisaa wixii mar la hawl yaraa. Wabillaahi tawfiiq.